dagaalka axmed madoobe iyo xukuumadda oo cirkaas ku shareeray wasiire horleh oo lagu cadaadinayo inay is casilaan maxay tahay qorshaha uu damacsan yahay axmed madoobe warqada ka soo baxday madaxtooyada jubbaland ee xildhibaanada loogu yeeray iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la xihiira wasiirada cadaadiska saaran iyo kuwii is casilay ayaan muuqaalkan kuga soo gudbin doonaa aan ku horeeno madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa cirka waxa uu kusii daray xiisadii cusleed ee u dhexaysay maamulka jubbaland iyo madaxtooyada soomaaliya iyada oo xukuumadda xubno ka tirsan ay iscasileen laba wasiir oo ka tirsan dowlada soomaaliya ama xukuumadda xamse barre ayaa xilkii ka tegay waxaana taasi ay sababtay inuu cirkas ku shareero xiisada siyaasadeed ee udhexaysa maamulka jubbaland iyo xukuumadda uu hogaamiyo xamse cabdi barre wasiir dowlihii wasaarada qorsheynta ayaa shalay gelinkii hore is casilay waxaana gelinkii dambe isna is casilay wasiir ku-xigeenka wasaarada waxbarashada soomaaliya axmed cismaan ibraahim daqare wasiir ku-xigeenkan waxa uu ka mid aha xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madobe iyada oo kale dhantaalida xukuumada hadda ay tahay mid soo laalaabatay waxaa warar hoose oo aynu helnay ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madobe uu cadaadis xooggan saaray wasiirrada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga wasiir xasan iyo sidoo kale wasiir jibriil oo labadaba ah xubno kasoo gala baarlamaanka soomaaliya maamulka jubbaland ayaa waxay yihiin kuwo hadda cadaadis uu saaran yahay iyada oo lasoo wariyay inay ka diideen madaxweynaha jubbaland cadaadiska uu saarey ah inay sacadsilaan waa laba wasiir oo ka mid ah kuwa xiligan ugu saameynta badan ee jubbaland kasoo gala baarlabaanka soomaaliya iyo golaha wasiiradaba waxaana ay ku adkaysteen labada ninba in ay sii joogaan xukuumadda oo aysan aqbalaynin codsigii ugu yimid ama cadaadiskii ugu yimid madaxweynaha jubbaland axmed madobe iyada oo qorshahan u yahay mid maalmihii ugu dambeeyey taagnaa kala dhantaalidda xukuumadda waxaa door gaara ay u sameyneysaa ama muhiimad ay u leedahay maamulka jubbaland oo libin siyaasadeed ku helaya axmed madobe ayaana qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda xamse barre loogu kala ka la dhantaalayo iyado oo wararka hordhaca ay sheegayaan in marka ay xildhibaanadan ku laabtaan maamulka jubbaland gaar ahaan kismaayo markay ka degaan in ay halkaasi ka bilaabi doonaan ololo kale oo cusub ay ku doonayaan xubnaha ka maqan in ay dib uga celiyaan halkaasi iyadoo ilaa soddon xildhibaan lasoo wariyey inay taageersayhin axmed madoobe shalana iyaga oo shir ku leh magaalada muqdisho gacan qaad iyo sidoo kale dagaal culus uu ka dhexdhacay maqaaxi ama goob ku taalla xindaabka xalane halkaasi oo ay ku shirayeen xildhibaanada goobta waxaa lasoo wariyey inay gaarheen xildhibaano iyo xubno kale oo dowlada taageersanaa kuwaasi oo iyana jubbaland kasoo jeeda oo ka biya diiday in magaca xildhibaanada jubbaland ka soo gala baarlamaanka soomaaliya in lagu soo saaro warqad dawlada looga soo horjeedo gacanka hadal ayayna taasi sababtay waana mida keentay in si deg deg ah xubno ka tirsan wasaarada waxbarashada ama wasiir ku-xigeenkii wasaaradaasi uu is casulo sideedda bishan ayaa la filayaa in kulanka u dhaxeeya axmed madoobe iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya jubbaland ku matala inuu ka dhaco magaalada kismaayo waxaana xigi doonta in halkaasi ay kasoo bixi doonaan qodobada ay ku heshiiyaan iyada oo afartanka maalin ee soo aadan xogaha ay sheegayaan in axmed madoobe uu qorsheynayo in uu ku qabsado kismaayo doorasho isaga mar kale uu kusoo laabanayo waana sida uu qorsheynayo xogaha qaar waxay intaasi kusii darayaan in axmed maxamed islaam axmed madoobe uu qaadayo tallaabo la mid ah tii hore uu qaado labada kun sagaal iyo tobankii guddigii doorashada ee xilligaasi doorashada u qabtay waxaa lasoo wariyay in keliya ilaa saddex xubnood laga saarayo oo ugu horeeya xubnahaasi oo xilligaasi uu guddoomiye ka ahaa guddiga ra-iisul wasaaraha soomaaliya ee hadda xamse cabdi bare xamse barre, barre iyo laba xubnood oo kale ayaa lasoo wariyay in ay ka maqan yihiin guddigii doorashada ee xilligii labada kun sagaaliyo toban axmed madobe doorashada ugu qabtay kismaayo balse inta kale oo sidoodii ah ma jooga ayaa mar kale waxaa loo doori doonaa guddoomiye iyo xubno kale oo ka maqan oo laba ah in lagu daro kadibna waxay bilaabi doonaan qorshaha doorashada axmed madoobe uu dib isugu doorayo iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xiisada siyaasadeed ee udhexaysa madaxweynaha maamulka jubbaland iyo xukuumadda xamse barre ay tahay mid saacadihii ugu dambeeyay lixaadsatay iyada oo macluumaadka kale ee hadda aynu heeno ay sheegayaan in axmed madoobe uu qaadayo labo tallaabo oo culus kuwaasi uu ku doonayo in si deg deg ah u u qaado dhanka xukuumadda wasiirka amniga soomaaliya wasiir fartaag ayaa ka mid a xubnaha ka hortegay qorsho axmed madoobe muqdisho uu ka sameyn rabay oo ahaa in xildhibaanada kasoo gala baarlabaanka labadiisa aqal jubbaland in ay warqad soo saaraan taasi oo ay ku sheegayaan in ay dowladda dhexe kaga hor imaadeen qorshayaasha ae dooneysa ee doorasho qof iyo coda ay ugu horreyso waa xubno dhowr ah oo u ugu horeeya wasiir fartaag oo diiday arrintaasi dhinaca kale xubnaha sida weyn u taageersan axmed madoobe ee dhankiisa aaday waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii wasaarada duulista hawada oo hore isku casilay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta oo shalay is casilay iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo isna gelinkii dambe ee shalay is casilay marka laga tago xubnahaasi oo jubbaland kasoo galaa golaha wasiirada iyo baarlamaankaba waxaa sidoo kale cadaadis xoogle uu saaran yahay laba wasiir oo hadda jooga walow xoguhu ay sheegayaan inay ka biya diideen go-aanka uu soo jeediyay axmed madoobe ee ah inay iscasilaan ama cadaadiska u saaray waana wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga ugu dambeyntiina markab sida hub iyo saanad ciidan ayaa kusoo xirtay dekada muqdisho xalay waxaana markabkan uu ka yimid dhanka dowlada masar sida wararkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan waxauu ka mid yahay maraakiibta hubka keenaysa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyada oo markii labaad markab ka socda dalka masar uu kasoo xirtay muqdisho markabkan ayaa xogaha laga helay waxay tibaaxayaan in uu markii labaad keenayo hub kuwaasi oo qeyb ka noqonaya hubka ay dowlada soomaaliya kula dagaalamayso dowlada dh etoobiya iyo sidoo kale argagixisada al-shabaab horey waxay masar dalka u keentay hub iyo sanad ciidan waxaana la filayaa in dhowaan ciidamo ka socda dalkaasi bisha disembar dalka ay soo gaaraan iyada oo bil kadib ay soo bilaaban doonaan ciidamada masaarida ah ee gudaha dalka imaanaya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira hubka soo gaaray muqdisho ayaana sheegaya in ay arintaasi la xiriirto in si deg deg ah dowladaha masar iyo turkiga E ay soomaaliya ku keenayaan saanadii ciidan ay ugu talagaleen ciidanka xooga dalka inay isticmaalaan kuwaasi oo loo adeegsan doono howlgallada ka dhanka argagixisada al-shabaab ee dalka ka socda waxay masar ballan qaaday in ay qeyb ka noqon doonaan howlgalladaasi oo ay dalka wax ka xoreyn doonaan sidoo kale waxa ay soo direen diyaarado dagaal iyo sidoo kale maraakiib keenaysa qalab iyada oo diyaaradaha kasoo degay muqdisho dhowaan ay ahaayeen kuwo ka yimid turkiga masar iyo sidoo kale talyaaniga waxaana ay qayb ka ahaayeen saanadaha ciidanka loogu talagalay ee dalalkaasi kasoo gaaraya soomaaliya soomaaliya ayaana waxay helaysaa taageero dhanka militariga ah oo masar iyo turkiga ay ka heshay walow dhanka talyaanigana diyaarado dagaal oo ilaa afar gaaraya ay ka heshay qaybna ay ka yihiin saanadaha militari ee dalalkaasi ay ugu diiqayaan soomaaliya dhowaan waxaa lasoo bandhigay hubkii ka yimid masar oo soomaaliya soo gaaray waxaana mar kale ay qayb ka noqoneysaa dadaalada socda ee lagu doonayo in ciidanka xooga dalka lagu garab istaago oo dowladahan ay e ku bixinayaan dhaqaalihii ugu badnaa sidii soomaaliya ay e taageero milatari u siin lahaayeen